السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام سومالي ملك السعي جوكتو وحال لي رمضان الكريم وحان ربعنا انه انت دمتي الله الله نحريستو جنة الفردوس الله كورابيو متخانا انت داو عنا عافي ما دق دق الله سيو دادك مقدشوكو داو عمين كهلا وحان ربعنا قدبر دور كهلا مدكواد وحاوايه dan yarada muqsiira uu hambaliyay oo aan dhawaad sabarteen dalkiin waad dhisateen waad hormarteen ayar wax yar idin dhiman wax yar idin dhiman waxaan rabaa inaan dhaw ma taqaana inta shartan dhameystirto ayar wax yar idin dhiman ilaahay dadka sabr uu jecel yahay ilaahay garabkiina ah qof aan dagaal galin oo aan qori wadanin oo aan ma taqaana qof muslim ah oo sooman oo ma taqaana ninka dhibaateeyay kulli asaga uu taala wuxuu ka wado waxaan rabaa inaan mid kale su'aal idin weydiyo dadka aad aragtaan ee ma taqaana qabyaalada ka sheekeynaya ee dhibaatada wada waxaan rabaa inaan idin weydiyo macnaha Soomaali inay burburto qofku wuxuu ka faa'iidaa qof Soomaali ah waa nin dhalinyaro ah wuxuu ku soo qoray adeer ma taqaana farmaajo qabyaaladiista waaye khair qabyaaladiista waaye ma taqaana qof walba wuxuu leeyahay waa cayna ma taqaana qaar ka mid ah waa arkay wariyash ka tirsan oo ayagana laaluush rabaan adeer waxaas iska daaya dalkan 28 sano dhibaato kusoo jiray ma taqaana waxaa wanaag ah inaan ma taqaana dalkeena u tashano adduunyadu way kala baxday mid laad waxaan rabaa inaan idin sheego carab adeer looma kala yeeliyo carab waxaa waaye carab waa naag carab wax jar maaha adeer carab oo dhan waxaa waaye dameer iyo labadiis dhagood waaye marka waxba yaanan u kala heelin haddee rabaan ha isdagaalaana haddee rabaan ha ishiyaana adeer bari ishiyaana marka sacuudi waa aragtaa inta qaaraan dhibaatada uu soomaalidu ku haayo waxaan rabaa inaan horta isku sheegno adeer sacuudi iyo maraykan maraykana fiican macnaha dowladan ka hadlaa dowladda maraykanka iyo dowladda maraykanka waxaa waaye qof soomaali xorriyadu ku joogaa sharciya la siiyaa saaxib xoogaa uu iska joogaa laakiin ka sacuudiga joogo adeer waa lasoo qabanaa xabsi lasoo dhigaa muqdisho laga soo dejinaa asoo xataa mataqaana lacagtii iyo wixii laga reebtay adeer carab annaga xabad ma naga gelin haddee rabtaa isdagaasho haddee rabto taangiya isu qaadato ayda u taalaa soomaaliyaankana saaxib dhexdhexaadankana adeer waxaas kuma jirno dhalinyarada muqdisho ha la sabro way soo dhowdahay mataqaana dadka dowladda mucaarada ahayna ayaa iyaga mataqaana dad jirin waa dad cuqdad haysa waay adeer wanaag waa la taageeraa dalkan dalkan beri madax ka noqolayhan waa saaxib tee maanta markii gabro oo dad amro oo mataqaana uhuru kenyatta oo kismaayo ka digo waxaro ka sameeyo adeer hadda kama samayn karaan no waxaas waala juuj adeer waala juuj saaxib waxaa inuu madaxweynaha soomaaliya soo waco marka uu rabo inuu soomaaliya mataqaana tago ama booqdo warbixin ka haysto waay marka guush way soo dhowda waxyaabo badan oo mataqaana faala badan soo muujinayaan jiro waan u hambalyaynaa soomaalida meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo hala sabra adeer wax yaraa noo dhiman dalkan hadii ma taqaana brito uu noqdo ma taqaana meel wax yaraa baan laga sameysto oo waraada gaalada ayaaban farmaajada soomaalida maxaysan ugu taageersan tahay taageen marka waa taageerina madaxweyneena waa adeer xasan waa taageersan laakiin xasan waxyaabo badan oo ma taqaana oo ma taqaana aan lagu taageerina jiro marka waxaan rabaa inaan runta isku sheegno adeer dowladan dowlad ka fiican ma soo marin aan taageerno marka waxa taageerada laga rabo dhalinyarada waayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu su'aashaasna ka soo jawaaba waxa faa'iidada ugu jirta dalkaan inuu ma taqaanaa u burburayaa waay ciday faa'iidada ugu jirta yaa waay inaan ogaana waay adeer waa ninka qadba qabiilista ka shaqeeya waa ninka etoobiya iyo kenya laaluushka ka qaatay waa ninka ma taqaanaa raba inuu dalkan burburo waa inuu ninka rabo ma taqaanaa ee dalkan burburitaankiisa ka taajiro taasna ma aqbalayn adeer adeer waxaa waa sharaf inaan ma taqaana